مدحوينها جمهورية الفدرال كصومالية مدن حسن الشيخ محمود قدوميها قولها شعب كي برلمان كصومالية شيخ آدن محمد نور مدوبي حلبانا كترسل لبدا قولة برلمان كفدرال كصومالية وزيرا كترسل حكومة دا يمسولين كسعودية قولياش كالدوين الدولة دا يكمنان شعبا ايا صلاة عيد كوغي هل كان وعمل جيد كإسبهيس كإسلام كي مقالة دا مقدش dad kan ayaa wajigooda ay ka muuqatay farxad iyo inay ku faraxsan yihiin munaasabada Ciid ul Fidriga awgeed iyo inay soo soomeen sodonka bari ee bisha barakeysan ee Ramadaan salaada kadib dadkii halkan ku tukaday oo la hadlay telefishinka Shabeelle ayaa hambalyo u diray dhamaan muslimiinta oo dhan gaar ahaan ehladooda anuu Yuusuf Xaa Abdullahi Roble in ilaahay Ramadaan ku soo dhameeyay amaash salaaxa Allah naga aqbalo soonkii salaada Allah naga aqbalo maanta waxa ku soo dhukun mashaayidka isbaysiga in ilaahay ودس له الحمد لله شكر إلهنا وشكر لنا والله عيدا يعني أدي هذا شيء عسيد هر عيدي هر دوين تاعي عواي و بيش بالبر كيسون رمضان صوصو مركا عواي أدي هذا عيدا يعني أدي هذا لو فرحسين بقي عبد الرساق عبد الله مناسبة عيد وعوقا بنينا يا دمان ومد مسلمين تكاران خاصة مد الصوماليات في ملكي جا أصحابتي إذا دمان وحليها عيد مبارك عيد مبارك عيد ونكس عيد ونكس دمان ومد الصومالي مركز سيدون جوجان وحلي عيد مبارك كل عام وانتم بخير الهي عيد عيد كان بشش برواق الله نو غارسيو waxa ku soo tagnay mishaadka isbeesi islaamka oo aad loo ciiday maanta waxa leeyahay sodoga bir soo soonay ilaahay ajraana iyo siyo maalintan koowaad ciidna ugu hambalyeenaya bismillaahir rahmaanir rahiim ciid mubaarak ciid wanaagsan kul caam waantum bkhayr maanta waxa ku soo tagnay mishaadka isbeesiga aad ugu faraxsanahay inaa ummadan dhan la tukado masha allah عيد مبارك دمان في ملكي ما شاء الله حق لها عيد مبارك كل عام وانتم بخير كل عام وانتم بخير عيد وناسن دمان امد الصوماليات وحانو وبالين عيد الفطر الى سبحانه وتعالى يا ما دسغناتي او انو سورت غليي ان انو سو وناسن كوسو دمسنو انا كو عافمات قمنا بش بركه سنه رمضان وحا قساري هوغي ددكي انسن كفايديسن بش رمضان او سو غاري ايغو عافمات قوا انا ما الحمد لله سبحانه وتعالى دمان ملا المسلمين تو هلكا كوسو تكدي وحان رجينا يا فرحات اني غاران المسلمين تمال اي جوغان عيد وناكسن غار اهان امه الصوماليات عيد وناكسن لي هي هلكان وحفرين او دريا اهلكا قراوده اصحابتا waxaan leeyahay ciid wanaagsan ana idin mahadcelinayaa runtii sida mar walba bulshada ugu adeegtaan intaa kadib waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabbal allah minna wa minkum saalih al a'maal wa kullu aam wa antum bi khayr muslimiin tan meel kasta joogaan waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo barwaaqo iyo bashbash ilaahayna waa u mahadcelinayna alxamdulillahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat alxamdulilahi aladii ancamana calayna wahadaana lilislaam sidii quruxda badnayd oo bisha rabadaan aan u soo soonay oo amniga iyo iimaanka iyo alxamdulilah iyo barwaaqada badnayd ilaahayna uu hadda noogu dhameeyey nicmo iyo barwaaqo maantana aan ku ciidayno masaajidka isbahaysiga oo si qurux badan aan runtii ugu ciidayno isbeddel badan oo qurux badan maasha allah aan dareemayno dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed iyo shacabweynaha islaamka meelba joogaan magaca waan jiray cabdiqaadir nurgeysey waxaan halkan tahniyad munaasabadda ciidan ugu diraya dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed familkayga asxaabtayda iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed maanta waxaan ku tukanay masaajidka isbahaysiga shacab soomaaliyeed oo faraxsan isu marxabeynaya waddankiiyo amniga ilaahay oo nimcadiisa noo shubay sanadkan sanadka xiga waxaan umad ilaahay ka rajaynayaa bashbash barwaaqo rere inuu ilaahay nagu gaarsiiyo ciid mubaarak dhammaan ummadda soomaaliyeed asalaamu calaykum waxaan halkan uga hambalyeynayaa dadka muslimiinta ee meel kasta oo adduunyada ay ku joogaan waxaan leeyahay hambalyo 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 taqabbal allahu minna wa minkum saaliha al-a'maala ciidan ciideed ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan ugu gaarsiiyo caafimaad ilaahay aan ugu gaarsiiyo waxaana halkan hambalyo gaar ah ugu dirayaa familkayga ayaa tahniid gaar ah ugu dira waxaan leeyahay hambalyo hambalyo idan ideeda ilaahay subxaana wa ta'aala afadaan ugu gaarsiiyo oo mahadsantii wallahi aad iyo aad wanaagsan magacii waxa waaye cabdikaaf maxamed cabdi maanta isfacan loo ciisay ilaahay ramadaanka si nabadaan ugu dhameeyey ilaahay ciid si nabadaan ugu gaarsiiyo iyo ramadaanka dambe insha allah si nabadaa u ciidnay dhammaan dad fiican oo wanaagsan kasoo qabgalay mesajka dhammaan alxamdulilah ala ilaa ciidka nabadaan ugu gaarsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr waxaan halkan farxadda ciidda awgeed ugu faa'iideysanayaa inaan halkan ka salaamo waalidkayga oo ugu horreysa hooyo aabe oo meel hadda iga fog joogaan waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan ciidda ciiddeeda bashbashi barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo hambalyada la qaybsanayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal ilaahay subxaanahu watacaala haynu ku gaarsiiyo ciidka dambe iyo soonka soo socdaba nabad iyo barwaaqo iyo horumar wanaagsan ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa nagaasho siyaasadeed iyo nagaasho amniba ilaahay subxaanahu watacaala waan ku baryaynaa waxaan subxaanahu watacaala ka baryaynaa horumar wanaagsan
يينو إلهي سبحانه وتعالى ذنوبتنا نوضا دافو يلدي وحا سلام ودرا عيد مبارك عليها وحا سقاستنا عيد لوداكس ولا بداغا ولا شي معان امين او يوكت او جوكت يو كي المهد مركز حابتي وكل دماواني سلام عيد مبارك عليها مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدنا حسن الشيخ محمود او صلاه كديب قدبت كجيديه مسجد كاسبهايسك اسلام كي مغالده مقدشو ايا همبليه كديب كهلي حالده غود اي دلكا ولاليال عيدينكو ان عبد القادر يا الدلال هي كلمه سهله ور هداد هذا يسوي وحفي عنده هداد وحفي عنه ترى اذن هيدين اسكا امس واتي مخو هي حديثو رسول الله عليه الصلاه والسلام مركا وحارنا ولاليال سوماليا ددك سوماليه قلبي غود يا دغود وحفي عنها لو شيغو ان دهودنا انتي ان كاري كرنو وحفي عنها لا تسو هدي الله يرا dowladnimada Soomaaliya waa dowdahay wax yaraa inoo dhiman khawaarijtaas oo iska saarno oo khayraadka dalkeen uu leeyahay aan ka faa'iideysano hadii aanan khawaarijta meel iska saarin khayraadka dalkeen uu leeyahay kama faa'iideysan dalkaan waa dal hodana ilaahay oo qariib qamxoo aan nimcasiiyay dhinac walba bad iyo bar bad iyo beer iyo bar intaba qani ka awaay laakiin nimanka khawaarijta aman darada lagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaay waxay walaalayaal soomaalidu waxay ku maamado xikmada xasuusta ma xariirsho warshalay hadii mid oo xogaayo ku istaagay iska cafi waad nooshahay waad socotaa waxba kaama hadlaysna sharaf iyo karaamad leedahay ilaahay ayaa ku dhowray inaad qalbigaaga inta yarta ka dhigi weydo dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada waxaa la yiraa lama iloobi kara laakiin waa la cafi karaa aan iscafino walaalayaal aan isu dul qaadano insha allahu tacaala anas maxamed soomaali شبله تي في مسجد كيس بيسك اسلامك مقدشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهلي كران انترنت فايبر او حواري سويه 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كوجران ان كبدن 4000 او كانال يبقلال دقيقه او اه كو هذا البلاشه